السلام عليكم إكرام محمد الرالي. وعليكم السلام والله على محمد دي. إكرام أدبنكو السلام والله. وحن ربي إن نكو ديو هاس لوان صباح ذي أولا قد داوذي إنترنت يذا إيو مالها يوتيوب إيو وبشاجة قاركوت صغري ومقبش أبو قادم أذيذي إيو قبوجية مركا هاستا هاستا مرم بضن أيه بلسي درنا وحي واركين وناك درنا وحي واركين قرد الرؤ مركا أذيذا كإكرام أحان سيدي هاستا كله تاهي مركا وين هرتا وين محسنت محمد ديو dadkii wala go'arkay aad u mahadsan dadka kale ee khaladka u fahansan heestan aniga aad jaamacan qaadnayna heestan horta wax muqdisho ay ama aflagaado u geysan habeer aad tan jirto muqdisana ay iyo aflagaado naga mudna ma garatay ha heestan waxa ay hees oo gubaba ah iyo gac isku jirtaa haye deen internet dad marka dad ku soo galiyay dadku leeyeen aad jaamacan kan baa caayeen xal dhahayeen muqdisho ayna malaha ayna malaha waxa ku caaynaa iska bayar especially personal ahaan anigu waxa ku caaynayna ma muqdisho wax laga deenayskeen muqdishana dibaatooyin badan iyo burbur badan ba soo maray hadda ka horna hees aniga aad jaamac iyo dad badan oo fanaaniin kale ay qaadayeen oo muqdishayna dibaatooyada laga hadlay waan duubnay tan baa in ku saa dhaxmar way dukaantay xamar way dukaantay we're not talking about right now waxaan ka hadlaynaa wixii hore u dhacay heesta qalcada qalcada waxba ka hadlaysa wixii hore u dhacay xamar inay dukaantay problem iyo dhibaatooyin ku jirtay ayaan ka hadalnay bacdi waxaan ka soo hadalnay kale in uu madaxweynihii dalka iyo dadka ay soo doorteen inuu gaadhiyo ma garatay waxa soo hadhay kale Ismaaciil Cumar inaan ku nadi madalo Ismaaciil dowladda Jabuuti iyo deriskaas ka dayo Jabuuti waxay ahayd maalintii Muqdisho dhibaatada iyo problemka ay ku jirtay ee maxaa la yiraahdaa madaxweynihii Sheikh Sharif oo tagay Muqdisho carta lagu qabtay ma u tagay waxaan ka wadaayeen Jabuuti carta shirki carta lagu qabtay Jabuuti Jabuuti waa dal walaalkeen oo Soomaaliya haddana aan Jabuuti ku dayo ma waxaan dhihi lahaa Kenya ku dayo mise Ethiopia ku dayo ayaan dhihi lahaa waa runta dadka hadii guushii ammaanka ama wixii wanaag ahaa oo Soomaan loo fasilanayo horta sidaan arko heesta ma dhameystirna oo qayb un baa laga soo saaray hadda ma dhameystirna beejkii ugu horeeyay dadkii iyagoo si fiican u fahmin ayaa website-dadii la isku buunbuuniyay la dhahay in aan jaamacay karaan xamar caayinay xamar maxaa loo caayinay aniga ma caayin karaa xamar waa wadankaygii waa dalkaygii ismaana boranagu ma aragtay fanaanad baan ahay qabiil iyo waxaa kama hadlayo fanaanad qabiil la miihi xamarna waa dalkaygii soomaaliyana waa dalkaygii everywhere oo soomaali degan tahay ama magaca soomaali sheegta nag fanaanaan u hay waana jecelahay qof kasta bilaa meel kasta oo fanaaniin isugu timaado ama guubaabin lagu sameynayo ama wacyigelin la gelinayana waa taaganahay xamarna mar walba waa nuu heesay haddana waa nuu heesay horena waa lagu heesay haddana waa nuu heesay mar walba soo socdaan waa nuu heesay xamarna hadda inay nabad tahay waa ognahay alxamdulillaah ilaahay nabadda ha ugu sigoodo amiigi baa degan dadka u haysta inaan anigu xamar xumaan ama cay ama aan aflagaado gelinayana waalidkayga ku nool xamar waxaan ka sheegi karaa iska yar haba yaraatee kan arraale maxay heesta xamar ay ku caynaysaa xamar maxaa la dhahaa sawirayn xamar horo burburay xamar sawiraday ugu burburay kos markii heesta loo qaaday laga hadlay madaxweynaha dhibaatadii wadanka soo qaratay saa u soo burburisay waa inaad ka saarta heesta marka dhageysatid adigu qofkii dee ereyada garanay ama hab Soomaali si fiican u garanay ama murtida garanay fahmay in la isku daray waxa qaliina past iyo waxa hadda taagan si dadka ay u qancaan kulli dadkii shaki ugu jiray macnaheedu shaki hadalkaagan waxaan rajaynayaa inay ku qancaan beejka labaad oo heesta ama iyada oo dhameystiran goorma soo saaraysan si macnaheedu dadku u dhageystaan maxamed adiga ama bari ama saad dambe ayaan soo saarnaa insha Allah adiga clipkii oo isku dhameystiran codka iyadoo labadii beej oo codka duuban website-ka dayad ka dhageysan kartaan waxaan aad uga raali gelinayaa shicibka Soomaaliyeed ee khaladka ka fahmay annaga heesan aniga aad jaamac qaadnay annagu xumaanayna ugalama jeedin haddana ugalama jeedin horena ugalama jeedin dibna ugalama jeedi doono aad baan uga raali gelinaya dadkii khaladka u fahmay inaan annagu xamar aflagaadeynino xamar mana aflagaadeyn karo mana caayi karo mana xumayn karo waxna kama sheegi karo aad baa u mahadsantahay Ikraan inta baan ka rabnay sheeg aad u cadeyso dadkii laga dhaadhiciyay khaladkii yaraa ee loo soo qorqoray Ikraan iyo qaboojiye ayaa hees ay xamarku aflagaadeynan usoo qaaday waxaan rajaynayaa marka dadka inta badankood inay ku qancaan waa maadsantahay iyo
ما عرفت شعبكيجا إيه دستكيجا إيه دلكيجا أنا قاعد بنت شعلنا وبنو ونجرة تاقنها هذا ما سنتي سنة السلام عليكم عبد الغوجي عليكم السلام وحق الله هلا يا ان ويب سايت كا ديو موسيك واكو سلام واكو سلام ادمن كو سلام عبد وحا جرت حيث اديغا ايو اكرام محمد عصالي اد سو قادين دوان او فيديو اهان لا فيرسداي انترنت يدا ايو يوتيوب كا حيث ها حيث ماركا وخي كا هدليسي مقدشو ماركا دد بدن ايا حيث وحا او فسرتي سيابه كلا دوان dadka qaarna waxay u arkeen positive dadna waxay u arkeen in ay tahay aflagaado iyo check ay aad u geysteen magaalada Muqdisho marka si aan u kala cadeyno fikradaha kala duwan waxaan rabnay horta intaan ku weydiin macnaha heesta abwaanka sameeyay heesta maxamed oo xasbiga ilaa usmaan faysal oo ku nool wadanka ee habeenkii ayay waxtigii waxaana la toostay ay soo and has that initial initial support and the car and han so the what to actually have this out with my and you care that's the one challenge to make out some of them and this is the resource the law qabo and so the easy getting and the bohina and khalaya hasan and could easy get me and the after the dawday the somali dawday the dawday the dawday aan kulanno madaxweynaha doortay ee oo soo dadka taabiyo maxalaya nabad qorshe intaasay heesto iyo madaxweynaha ee maxalaya jabuuti dad waxaa jira in tusaale soo qaatay markii aad leedihiin ku dayo madaxweynaha jabuuti marka macnaa guud oo heesta in magaalada muqdisho guud aan waad leesan iyo arinta ku deeshada iyo macnaa sheeg fasiraad gaaban leh naga sii محمد يعني مركز ما هي كنت أيوة إسماعيل وكيل إسماعيل ونيكي سمي شركة عطاء ونيكي سمي إذا أنت صور يعني يلاقو كده في كل أما في تاجر الصومالي ها يشرك يقدم بيه بها ها ونيكي إذا مدر محل تموت إذا مدر واحد جمهوري في الصومالي وأنا بتكلم مركز قفكو أما مدحونا أما محل أمريكا بتبادلها dowladeed ee sameeyay wax walba lagu dayda marka ma aanan horeen ku dayo Obama ama ku dayo IEM marka in lagu dayo ninka inuu ku tiirna xayaa uu yahay marka Soomaaliya qofka uu u jeedna xayaana waa mid xun ee jabuuti oo inta soo shidii sameeyay oo soo soo dooni sameeyay ee lama jiraa jawaab uu tiir Soomaaliya marka anagu aniga ka Maxamed Jibriil fiisikaliin yadin quraatiin ma inay ku dhacdo Soomaaliya moodsheena nabad noqoto moodsheena in caasimadaha dunida la tartanto laakiin si loo fahmo ma garanayo dadka aan ka akhriyay internetada qaar wax ay leeyihiin maadaama heestan ka horreysay ay soo qaadeen magaalada Hargeysa iyo heestan ay magaalada Muqdisho soo qaadeen farqi weyn ayaa u dhexeeya ma aragtaan farqiga Maxamed oo aan Hargeysa Muqdisho aan ma kala jabin waxa jirtay iskala waan qaadnay aniga Isaan iyo ayaa si iyo xalantay kalsoon dhacdo oo ururka siyaasadda ma haddii waqtiga soo xaydin waqtiga ardada lagu xaydin banka marka Maxamed oo aan anigu waxaan aan karnayo laakiin qaali karin haddii anigu jacdoon yahay Suudaan tara waxa jira waxa badan oo dad ku ay dhaliilaan laakiin anigu waxaan u arkaa and madaxweynaha inaan tusaale madaxweynaha maanta soo toostay wuxuu dadkaaga daadishay kuma dibaato badan baa ku soo dhacday oo soo dhaadiyay ummadda inaan fayay tusaale tanay qalbka soo toostay ninka la soo toostay sida ugu maqala heesta in yar un baa laga soo saaray page labaad ee heesta waxaa ku jira erayo badan oo isugu jira duco iyo amaan laakiin hadda heesta goorma soo dhameystiraysan iyadoo buuxda dadku wada maqlayaan guddoomiyaha ee soo hayo sidii kala wad dumgora
aad baad u mahadsan tahay cabdi jaamac qaboojiye. waxaan rajaynaynaa dadka ku arkay in heesta qalad ama dhib u arka in ay inta aad sheegtay hadda ay ku qanci doonaan insha allah. ninkan ugu dagayaa dublan galmudug somalilan yomanit meel kastoo ummadda soomaaliyeed ku nooshahay oo nabad ay ka jirto oo dib ka baxayo ama fanaanidaanmahay kalesana waan lagu farxa waasanta meeshii dhib ka jirana inaad sheeg aad uga digtaan meeshii nabad iyo barwaaqo iyo horumar gaartan inaad ku ammaantaan waa wax waajib ah qof walba soomaali ah looga baahan yahay. aad baad